dalalka carabta ku eedeysay inuu taageero siiyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 1 bisha sanad sanadka 2020ka. Warkaas oo dhan. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ee ka dhisan dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero siiso kooxaha argagixisada gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo yiri arrintaasi ma aha mid qarsoon. Imaaraadka Carabta wuxuu taageero siiyaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ma ayse sheegin qaabka Imaaraadka Carabta u taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale milishiyadka kale ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Dhanka kale, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta taasi oo ku aadan inay taageero siiso kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan hay'adda masuulidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 28 bisha aan ka soo gudbin qaraxii ka dhacay isgooyska X control ay ku sheegtay in ka dambeeyaan dalasho sheeye, iyadoo tan iyo markaas wixii ka dambeeyay ay jireen tuhun la xariirinayo in weerarada ka dhaca Soomaaliya ay ka dambeeyaan dowladasho sheeye.